waxaan maanta sharaf noo ah inaan mar labaad ama shir weynihii labaad ee ICT ga Soomaaliland aanu ka soo qayb galo anagoo ka mid ah waliba shirkadaha sida gaarka u sponsor gareeyay shirkaas dabcan ICT ga iyo dunida heerka uu ka taagan yahay iyo inuu yahay waxyaalaha ugu muhiimsan maanta dunidu ay ku socoto ama ayna ka maarmi karin nolosha ibnaadmigu ayna ku tiirsan tahay waxa si faahfaahsan uga hadlay Dr. Maxamed Muuse Jibriil laakiin muhiimaddu waxa weeye in Soomaaliland ka mid noqoto meelaha dunida laga tilmaamo ama lagu tilmaamo inay ku hormareen teknolojiyadu waa wax Soomaaliland ku faanto oo iyadoo dunida saddexaad ku taala soddon sano aan la ictiraafin maca dalika haddana marka teknolojiyada laga hadlayo Soomaaliland markasta waxay ku jirtaa kaalmaha hore dunida ma Afrika oo kaliya laakiin dunida oo dhan iyo kaalmaro kaga jirtaa taana waxa keenay dadaalka ay sameeyeen ganacsatadu oo ugu horeysa shirkada Telesom iyo dawladda oo u fidisay environment-kii ay ku ganacsan lahaayeen ama innovation-ka lagu sameyn lahaa waxa la yiraahdaa enabling environment ay dawladdu u sameysay oo shuruuc iyo qawaaniintii fududeyn lahaa in innovation la yimaado inay dawladdu keento waxay fududeysay in si fudud innovation loo sameeyo dunida la tartamo waxaad u ka barateen ama in badanba maqasheen ama aynu markasta soo aragnaa intana soo markasta kaalmaha hore kaga jirto horumarinta tiknoolajiyada dunida meelo badan ama maxaafil badan oo dunida isugu timaadana Telesom lagu soo qaaday marar badanna lagu abaalmariyay tiknoolajiyada ama innovations ay Telesom dunida ku soo kordhisay waxaan maraynaa tiknoolajiyada u dambeeyay aynu inagu ugu horeynay ay Telesom dunida ku soo kordhiso waxa la yiraahdo waa mobile exchange-ki ama sarifka mobile-ka lacagta lagu sarifo oo dunida cidi nooga horeysay ayna jirin maanta waxaanu ka hadlaynaa ICT innovations shirkeenana waxa ugu muhiimsan ee lagu magacaabay ama lagu magacdaray waxa weeye ama theme-kiisu yahay shaping Somaliland digital future in la qaabeeyo mustaqbalka digital-ka ee Somaliland waxa isweydiin leh ama dhamaantood baynu isweydiinaynaa talo maanta Telesom maxay noo sidaa ma teknoolojiyadii hore ay u taqaanay inuu ku naqaanay bay noogu celinaysaa bisa maanta innovation cusub ama waxa kale oo dunida ay ku hoggaaminayaan iyo inoo sidaan waxaan maanta idinku bishaareynayaa inaan mar kale idin sheego teknoolojiyad ay markii koowaad dunida laga isticmaalay laguna isticmaalay Soomaaliland ay Telesomna dunida ka hirgelisay teknoolojiyada waxa la yiraahdaa voice identification ama voice verification in humanitarian projects ama in qofku codkiisa lagu aqoonsado marka mashaariicda samafalka la bixinayo waa teknoolojiyad markii ugu horeysay dunida laga hirgeliyey lagana hirgeliyey Soomaaliland lagu tijaabiyey waxa iska kaashaday teknoolojiyada la Telesom waxana tijaabisay hay'adda Care International duniduna arinta way ka mar kacday in halkii ugu horeysay teknoolojiyada lagu isticmaalo ee laga hirgeliyey tahay Soomaaliland ururka ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta ee teknoolojiyada ee dunida GSMA wuxuu ka mar kacay in teknoolojiyada markii ugu horeysay lagu tijaabiyey Soomaaliland ayna tahay teknoolojiyad successful ah wadamo badan oo dunida ka mid ahina hadda ay daba socdaan in teknoolojiyada ay hirgeliyeen kolay waxa ugu muhiimsan ee teknoolojiyadaas qabanaysa waxa weeye in qofka lagu aqoonsado codkiisa qofka waxa lagu aqoonsan jiray suulkiisa qofka waxa lagu aqoonsan jiray ishiisa qofka waxa lagu aqoonsan jiray wajigiisa marka biometrics-ka laga hadlayo laakiin hadda qofka waxa lagu aqoonsanayaa codkiisa oo qofku lacagta mobile-kiisa ugu jirta ee humanitarian-ka lagu soo diray samafalka wuxuu kula baxi karaa kaliya codkiisa halkuu password-ka gelin lahaa uma baahna inuu password geliyo wuxuu baahan yahay inuu codkiisa mobile-ka u sheego dabadeed oo lacagtiisa marka la bixi karo ee kullay barito iyo insha Allah ta'ala presentation faahfaahsan oo dunida iyo waxay ka tiri iyo sida u shaqeynayo iyo kaalinta aynu ka nahay dunida ee hormoodka waxa soo dhana presentation insha Allah barito bixi doona ayuu ku jira arinta labaad ee lagu bishaareynayo dadka teknoolojiyada isticmaala ama shirkadaha yaryar ee teknoolojiyada ka ganacsada ama shirkadaha waaweynba waxa weeye waxay Telesom sidoo kale hirgelisay
digital ecosystem ama Telesom oo ogolaato ganacsatada yaryar ama dadka develop gareeya applicationska technology-da ama mobile application ha noqdaan ama websites e-commerce ha noqdaan inay isticmaali karaan si sameeyay Telesom iyaga oo lacag bixinta iyo wax ku iibsiga u fududeynaya inuu qofku systemkiisa ama application ha noqdo ama web ha noqdo wax ku iibin karo isagoo isticmaalaya adeegyada Telesom Zaad oo lacag bixinta ku isticmaali karo taas oo ugu talagalay inay u fududeyso tiknoolajiyada dadka innovation innovators ka innovate kara tiknoolajiyada yar sameysta inay kala kulmin dib lacag bixinta inay wax ku iibin karaan systemyada arinta ugu muhiimsan kale waxa weey tiknoolajiyadu dunida waxay ka tahay saan sheegay maxamed uu sajiir u la sheegay dunidu markii 2000 ahayd waxay sameysay wax la yiraahdo millennium development goals oo 17 gool ah markii dambena waxa loo bedelay sustainable development goals tiirarka oo 17 tiira tiirarka ugu waaweyn waxa kamid ahaa innovation tiirka 9aad ama goolka 9aad wuxuu sheegayaa in kor loo qaado industry-ga innovation ka infrastructure-ka intaba innovation ka oo kor loo qaada wuxuu kamid yahay tiirarkaas ee dunidu dhigatay sustainable development goals ka leeyda annagana istaraatiijiyadeeda waxyaalahaan ku dhisnay bay koob ka tahay inaan markasta isku dayno inaan miid kareyno ama aan raacno bal tiirarka dunidu dhigatay horumarka inaan qaybta ugu muhiimsan ka qaadano aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadu inay noo fududeyso maxfalada noocana waxaan insha Allah taala soo dhaweeyaynaa cid kasta oo innovation sameysatay ama application ha noqdo ama website ha noqdo ama e-commerce ga noocyada kale ha noqdo inaan u diyaarinay digital ecosystem oo sistemyada yada ku soo xirmi karaan iyagoo lacag bixinta iyo waxyaalaha adeegsan kara insha Allah taala taa kale aynu dunida maanta ku hoggaaminaynaa barito insha Allah taala ayay noqon doontaa arrin lagu soo bandhigi doono halkan oo si faahfaahsan looga hadli doono assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad baan ugu farxay runtii halkan wixii wanaagsanaa ee shirkada Telesom iniga la wadaagtay ku saabsanaa codka waxay muujinaysaa ummadu waxay tahay haday soo gaato ummad wada hadashabaynu nahay ummad identity-geeda iyo kaarkeedu uu yahay waxay ku hadashabaynu nahay Telesom waxay ogaatay inay halkaas tahay halkii wax cusub oo soo kordhin ummad inay soo kordhin kareyso waayo ummad wada hadashabaynu nahay marka dagaameyntan ka hadlaya aqoontu waa taa